sheegayeen taala marka qodobka wali waxa mas'uuliyadda muxtar in la hadlay mas'uuliyadda kooyo tan isku leh wana ballan qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wali ee la jiray madaxweynaha south west oo uu sanad fitiis daciifna marka nagadaas ma muwaadin soomaaliyeed oo tartama lahay oo markii uu tartanka ka jaray ligiri in haddoo uu isu madaxweynaha nimadii uu ku guuleystay shacabkii jeenay daba suurinyin khabar darro isla soo qaaday hadii uu waldada ziyaada oo gudoomiyey baarlamaanka la jara ana wali gabeexo ama is jarna walna waxa laawo qorna oo isla wadna oo diyookii iyo qaabku baa hadii uusan nagada processkaas wada dhamaystir moorto in siin tuhelna eedaan jiilan ama foodnaga tooy siinta naga tooy afar naga tooy dad isaan xil saarteen iyo anna iyo madaxweynaha koonfur galbeed antaana ma dunkuudu heystay wala heri tomananeen qaafo jeebna.